hawshu marka intaas kaliya ma aha maraykanka canada sweden xabadda la isu dhisaya londonna midida laga aslaya dadka marka waxay leeyihiin waxaan u dhexeeyaan xataa cadow sheeta maahane waa dhalinyaro soomaaliyeed kaliya waxayna ahayd arrintan in mar horeeto waalid iyo wadaad iyo macallin iyo sheikh iyo wax laga qabto su-aashaana mana ku gabagabayn doonaa insha allah hooya waxay soo qortay london midi baa dhalinyaradii lagu dhammaynayaa wadaaduhuna kama hadlaan aniga maku waafaqsanay jawaab su-aashaas waxaan dhihi lahaa kaliya in loo dhigo wadaadaho ka hadlaya ma maqal laakiin wadaadahu way ka hadlaan wadaadaha hawsha ay shacabka u hayaan baa waxaa 1 iyo 2 ka ah wacyigelin iyo wax sheeg hawsha aan qabno dhammaantaas weeyaba marka wadaadahu ay ka hadlaane waxaa la dhihi karaa oo la ku eedayn karaa ama wadaadaha lagu eedayn karaa in la meeshii ugu fiicneed kama abaareen qaarkood okay haddaan marka aan isku dayo inaan soo koobo saan horeba u sheegay dhallinyaradannada barqadii lama dilo duurkaan lama dilo badanna hayanbar lama dilo waxaa la dilaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano after school kasoo bilow markay iskuul kasoo baxaan ilaa maqribadii bartaasaa midada lala haleelaa hawsha marka aan nala ka rabay inaan qabanno annaga ama ay tahay inaan hadda qabanno ama aan qaban karnay maxay tahay waxaa og tihiin mar raba inaan maraykanka aado iyo canada iyo sweden meelaas london masaajid baan weerar ku qaadanay in la dhiso masaajid maxaa lagu qaban doonaa masaajid waxaa idan lagu qabto howlo fara badan oo ay kow ka tahay dhaqancelinta ilmaha qur-aan baristooda salaad barista jeclaysiin diinta waxaa laga yaabaa in badan markay madaxa kusoo dhacaan masaajid inaan kusoo dhaco salaada ilmaheena salaad ma rabaan maxaa dhacay maba yaqaanaan oo maxay noqon waayeen ma jeclaa maxayna jeclaan waayeen because heerkaas ma soo gaarsiisnaa waxaa og tihiin qofka bini aadanka waxa marka la rabo inuu wax ka qabto wixii inuu macluumaad ka haystaa iyo information iyo aqoon u leeyahay waxaaba kasii daranba qof markuu yar yahay oo ajkiisa uusan gaarsiisnayn xaalis meesha kuma jiraba ilmaha badanaa qur-aan baan barnaa markaan qur-aanka barayna waxaa loo barayaa maanta ku cibaadaysta maaha waa in berri wax anfaco qur-aankaas ku dukado marka waxaa soo qaangaaro berri qur-aanka akhristo dadka sii baro ilaahay ku dhawaado laakiin hadda waa yari wax lagama rabo sidaa daraaddeed ilmahan aan hayno oo masaajidda aan dhisnay saldhigga u ahaan lahaa badanaaba wacyigu halkaa ma soo gaarsiisnaa maxaana laga rabay marka inaan masaajidka dhisno oo 2 u qaybino masaajidka qayb cayaara iyo qayb salaada ah taas ma aanan samaynin maanta marka waxaan heli karnaa oo fursado bay nooga furan yihiin Yurub iyo North America masaajid baan ku leenahay masaajid aan ku leenahay lacagta aan u diro Soomaaliya guri ku dhisayo ee daxaymo iyo caashar u diro guri ku dhisayaan aan u kaadina sanadkan maxaan samaynaynaa wadaadda masaajidka waxaan leenahay booskeedii noo haysaan masaajidka waa noo haysaan Soomaaliya haye masaajidka half jara waa maxaan ku samaynaynaa cayaar ma masaajidka ilaahay yes oo lagu ciyaaraya masaajidka lagu ciyaaro oo cayaar maslaxa lagu qabto diinta qabta adhibataan ma laha waxaan arkay masaajid dariskanaga hadda anaga ah haddaa hadashid nacladda ku dhacaysa waa been wax jira ma laha axaadiis balaayas baa urursadeen si kastaba ha ahaatee masaajidka dantii laga lahaa oo ugu muhiimsan waxay ahayd dhaqancelinta ilmaha masaakiinta ee waddamadan ku dhalnay si looga gun gaaro maanta ma rabno inaan kalaab cusub dhisno meel cusub karayno lacag badan ku bixino maya masaajidda ilmaha qur-aanka lagu baro baan bar jeexaynaa waxaan usoo dhigaynaa inta ayaa dhex galno waxaan leenahay maxaa u baahan tihiin midkeed ahaa waxaan u baahana football kii dhahaa gameka noocaasaan u baahanahay midkeed dhahaa snooker naloo keeno kii dhahaa kafee naloo furo firidoo aan runaynaa lacagtayaa bixinaya aniga iyo adaa bixinaynaa oo maxaan u bixinaynaa ilmaha badbaadinaynaa masaajidda nimanka hayaa kama badin karaan inay masaajidka biilka ku baxshaan wadaadaha kiradoo siiya macluumaadka lacagta siiyaan wax dhiga haya haddii aan ku ran yahay laftooda naf bay leeyihiin alxaasil masaajidka waxba kama bixino hadda anagu waa gadna waa ka tagnanaa shalali soo dhahaya masaajidda maxaa lagu qabtaa masaajidda waxaa lagu hayaa in lagu sameeyo masaajidka intii la dhisto ishaynmaya keligiis haddii wadaaduhu midba taxi fulo midna bas fulo masaajidka aniga ay daxayba dujumayno tad wuxuu baahan yahay dad haya oo ka shaqeeya oo diyaar ku leh diinta u akhriya oo soo dhaweey
وهذا شيء هيان لكن waxaan rabaa aniga adiga lacagta aan u dirayno Soomaaliya oo aan ku bixinayno hadii la kuuran yahay guriga ku dhisooga intaan isaalahan u anfaco haddaan guurna waan dhisan doonaa insha Allah in guriga dhisaan wax ma aha laakiin waxa xun ilmihiina hilmaanay maxaan sameynaa marka qof walbaale ana iska bilaa doona insha Allah ayuu taan galno ayuu tada ugu horeysan aan ku bixino inaan masaajid la tagno oo dhan isku kaalay wadaado daa qaldanteen shalay maanta qaldamanina ha naqabta daa qaldanaya maxaan ku qaldanay waxa ku qaldanteen masaajid aan istow dukada ilmi dukasha ma soo jeedaan ba inna maxaa lagu diraa waxa lagu diraa ciyaar entertainment ba meel lagu yeeraa ana waan u sameyn karnay baad qaldan ugu yeeraan midda loo hosgarshaa ciyaartu si dheeraan inta mugta ciyaartu si fogaanaysa ciyaartu ma tagtaa Soomaaliya waa la joogi jiray namba turub ciyaari jiray turba toorey ba xogtay qof yaqaana si loogu gudbo marka maanta arintaas fiirsasho ma laha oo fadhina ma laha wadaada ilmaha la wacyi galiyo ilmaha wacyi gelin ma rabaan waxay rabaan inta loo yeelay banaan maxaa ku haysta waxaas halkaan ku haya kaalay oo waliba free ciyaar free ah waxay rabaan ay helayaan markaas u dhaxgelinayna xoogaa waa la ciyaaray mid wuxuu sheegay iyo ilaahdo haye salaadii baa gaar kala dukanay markay ardo soo laabta dana ciyaar laakiin se masaajid qalalan ilmaha ku soo xaray ka yeemayaan waan sameynay waa soo aragnay quraan ciyaar iyo boobootin lahayn ka yeemayaan waa soo aragnay waa shaqay weys xalku muxuu yahay xalku wuxuu yahay ilmaha naga after school aan shaqo u helno waxaan iska helnaa weekendiga sabtiga hadda saddex shay loo waqti la dilaa after school iyo weekendiga la dilaa marka waxayna ku dhacdaa arintaas wax la yiraahdo firaaq baa dhacay gaab ba meesha ka heleen gaabkaas hooyo masaakiin oo shaqo aad ay buuxin karto aaba bas cayran ama sicir ma buuxin karo waadii buuxin lahaana wixii ay ku qaban lahayn ma hayaan wixii waxaan noo dhiibay waxaan dhiibateen waxaan noo dhiibay jiraan farabaran baan haynaa marka eeda wiilka keen xoolo lacagna keen ada wiilka keen xoolo lacagna keen aan tala isku keensanno aan isku darno ilmihi maxaan ku ciyaarsiinay maxaa mashquul ka dhignaa ilmihi haddaan busy khalina mashquulino boqol ma soo xarayn karno laakiin boqolkiiba 60 soo xarayna insha Allah وين هلان مالي كهلان واحد بناه كان هذين دلوقتي وبدنا نعاين ما هيستقر ولا نشيك هسي لا علاوي أو لعتي وادي رسماني أودرا ما نعاين موصي يلا إني ما كده فرق شيء مريهين وعود هذين ما يروح كهرب ما دلوقتي يستوي ما هوجي محمد المال العاه يقبرن المال العاه هاي يقبرن على ضاع عليه ترى كبرن لكن شون بعبر حاجة تاجر والله بريم على صوت خلاص قدام يبغى حياة كانت يدنو ما قاعد خطتها وقليها حياة كان عيت يدنو مركز أرنت نو صوت فيرينو كربين يجري تعرف حوا ما عندنا فرق عن حوا وضن كان لقى جوري مايو يعني بين شيء وحي لا يتلاقى جوري لكن بدن كل بقوا شيء ناكريه وضن كان صوت قال يعني نبان ويدي وحكولي ما نسي ما بتوع جليس ني هذا وجهه هذا أنا وعم فيها 20 سنة يقول بيش يقول سنايس وعم فيها نيو ما أنت إيماني سي ما عم تقول جليس ويجري نيو أنا وعم صقر 92 93 ملاز إيش يعمل لنا طبعا سنة شغلته صوماليا كلها بتو قل باكورة قاتو ما قاعد خشكيو لا تعيش شغلة مصر قلبي هذا ما هي سلام كل هذا وين مدوي حلقة مدوي نيجي وعم ورثة طبعا سنة كدب هذا المهم سكول لما يشعر بالعيال ما يوحي يسوي سنة بالعيال حتى لما أنا ورثة وحيد شغلات بالقلم مركب ماشي على ما تروح التجي سنة مجرته يعني واحد بينه شيء عندما صعته المها أوتا قالنا مساعد بعض الأسنان الحمد لله معلمين قرانا واحد سنة يصحوا بهين إنها الله فيه أوكي لمسته ما يسنون وهم أبا هنا ملك ويقول عياران صدق هذا أصلهم إنه واحد ما له هاي أفر واحد نجمع عن والدين نوت شوجا أو المها دليل أو تربينا جاي مسكه الأفريقي جرتا بيجوا أنت ما بيجوا جنبه لعك يدريان المها يكون قيلنا يان قارو يدريان واحد المية قانان ليه سميان لا هل ميان لا شك يسميان مسكين وعبد شوجا وجيت يقرأ عسل كيسي أنت شغلين سمع مركا شيخه ويلكي نوع كان قوتان المهم الله مدينة إيه ده عداري عنو عسكون ما أنا أخذت شنو ترى خليه ثاني بزحمة حيدا العيب أو بهنا عاوزنا وحلو يقانو أفتر سول كلام ما بعض حتى كان أي واحد ما كلام عدي تان لو أيوه ولا يمسك مراك غيرية محاضرة شيء بتكلم إلهي كبر إلهي قصد ما يغنم هو أنا قرأنا غير والله هو قال
وصومالينا إيه aniga wuxuu cid iga sheegay ma ka sheegay ku marka ilmaha salaad aan kula ordayno waxay u baahan inaan hoos ka soo dhisno horta isbarna ayaga soo keenno sheekaystaan xataa aan kala dhicno Soomaalinimo kaliya xataa wada waxay isdilnaa ay dhaqamada saaxiibaadkeena kale laakiin ma yaqaanaba meeshan guruubays baa ka socda wadanka Soomaaliya qabiilada inta qabiil lama yaqaano qabiilka ma yaqaano guruub yaqaano wixii xaafadayda ilmaha anaga haday xaafada ku guuraan xaafada deegaan guriga soo bixmayo wuxuu leeyahay xaafadayda soo guuray meelaha qaarkood waxay soo leeyahay xataa mid doolaha soo galay kibaal dilaya waray bilaayo waxaan anu aqoon jiray yaqaanaa sidaa daraadeed xaalku muxuu yahay ilaahay baa subxaanahu wa ta'aala xaqada og meesha xal ku jiro dhabta Allah garanay subxaanahu wa ta'aala laakiin tala ahaan waxa qabaa aniga masaajida noo dhisan aan inta kala goyno wali waa yareena meesha salaad waa yareena adar cali adar faarax wadaasha meesha fadhiyo waxaan leenahay xaafadina iska aada dibos loo waayo laakiin inta masaajid kala goyno inta badan ayar ma ogeynana iyo bodbootin dhalinyaro waxaa noo joogta khatar ah oo futboolo yaqaano coach kullu ay daal ku leeyahay oo qalbaan kuwaasna soo saarayna lacag baan siinayna wuxuu ku leeyahay waadooda firiiq shaqo waadooda firiiq ma shaqeynayaan kow waadooda firiiq shaqeynayaan maxaa ka daran waxaan naga daran anaga dhalinyarada firiiq shaqeynayso oo nina shaqo haysta meeshan أنا بناها بين لغة شيء ما هني أفريقيا واحد لغة صاع كل قاش العاب الزورج كنا أنا شو مركا نيجا ما عند فريق هو شغال بريق هو شغال مي وحلا فريق وربع عندك كل يوم وعدي كذا أخرنا لكن أولا كتمايا إلى أن الله سبحانه وتعالى أرنت تديبها الله في شو مساجد أنا أبدلنا مال علمي واحد ما كهرام هذه اللي جوا يتاس هذا بيدعي شاد عيا مدرسة وتايرانيس هذيك هتروحون بحنا هاي أنت